awacdwao toaakorkiia ha noqdee madaxweynaha ruushka ldimr putin ayaa iyjab ka muujiyey shirkiisa nadlaha ahaa ee dowladiisa isagoo si bareea u canaantay wasiirka ganacsiga iyo kawarshadaha ayadoo markaas ataa la duubayay mudo aad u dheer ay qaadanasa wati aadu dheer ayuu yi wliba madawn dakaarsia oo ah nin aan dib u dhigan marka uu doonayo inuu dhaleeceyo mas-uuliyiina sarsare ee dalkiisa weliba meel fagaarinta badanna wuu ka codsada wariyaa inaysa abi ahabaas

وحونا الشيء مركلة إنه أمر بحنايو كل سماء أيوه بالجذهد فهم فهمين حالات أنا يعني كتشرنو وإن السماء بالجذهد دمانت يا رضاي يا جب كانوا بحنا وإن دمانت هي شيء سيا لصيا وطنيين تأيوه كله أو كونا يكسن أيوه لي أنا بيا أنت بضنا وده ماذا غير كده أيام مرول بوحيك عليه إن شرك ضعها أنت بدن أطرى يا ضلك يا شخصياتك أي أمسيني إن يضدك قصة ما أنا يا مناك لقوري شيء أود

ibraahim kalian oo hadlayay ayaa sheegay in wadanka turkigu weli uu daneynayo inuu sii daayo islamarkaana dabxeerta iyo weliba uu ka horqaado isbaarada laakiinse weli wuxuu ka digaya in heshiiskii madrid ka dhacay bishii jung aysan u muuqan weli in lagu heshiiyey sanadkii hore waxaa uu kadigay in dowladd dalkiisu ay weli ay tahay mid rabta arintaasi dhanka kale ayadoo ay taas jirto ayaa gabadh ka mid a gabdhaha waxbarashada u aadi lahaa jaamacad ku taala

si kastiba noqta gabadha ayaa sheegtay inay emailula wadaagtay warbaahinasimuain aleaugu dhicin waya kudhaca ale ku tilmaanta inay ku dici karto dad kaletttasiyaaalagdabaawbadlmadaa turki ayaa sgua markale ku doobiyey wadamada reergalbeed gaaah wadanagr waxa uu amar ku bixiyy in wadanku uusoo saaro gantaala ugu tirada beelsan islamarkaan wdankuisku diyaariyo inu isbedel dabiiciysameyo

eragaas wuu ka wada si wada jirawax kale ku kala duwanaa karna ule

kadibna waanu sheegnay ayuu ii sidoo kale waxaanu soo saarnay gantaalka plistic misileka kadibna greegii baa qayliyey buii oo greeggii way waasheen marka waxay dhaahdeen war kuwii waalaaya turkida ahaa tolo maxay fali doonaan waxaan dhahaynaa ayuu ihi haddii aydan waxba nagu samaynin oo badda yada iyo aday soo gelin waxba aydinku fali mainu anaguna laakiin waalidayada waxaa arki doontaan buu ihi markaad ku soo orodaan ayuu hi baddayada wuxuu kaloo sheegay

waxaana la sheegay inuu geystay khasaare dhimasho dad gaaay markuhre toban qof katirsan ciidanka dowlada soomaaliya halka afar tobanka ruux kale dhammaantood a ahaayeen dad shacaba oay ku jiraan ayaa layihi dad markaas ku jiray masaajid gudihii intaasna inka badan ayaa dhaawaantay warark waay sheegain dhibaato aada u xoogan a ka dhacday shalay magaaladasbaryihi ugudaeeyoo dhan aya dowlawasheeg in gobolka hiiraan iyo gobolo badan badankooda ay ka bacaysay kooxda shabaab laakiinse wararkan ayaaeeg kuwo aan weli dhinacna u dhicin وانا الشباب شباب من مقاطعين الوليسي وده اللي باتوين اي ودنك اي كويسو سيد المقاطع ده واش انا قيمه هاليه ده ولادك فدلالك يمامك ولادك قلم دي انا وحيسكو islamarka sii wadaan inay weerar ka kiciyaan islamarkaan ay ku qaadaan deegaano dhawra oo ka tirsan gobolka sida degaana wisil ee gobolka mudug iyo sidoo kale degano kale kami taadeganada ceelbohoriyo xerrdheer wararu way sheegaan in dowladu a goorsi akaasgis ciidamo xoojin islamarkan ay sheegtay in ku taageerkuna baritaari doonto nidaamka galmudug ina iyaguna arintaas sii wadaan wasiirka amniga maamul goboleedkaasi maxamed cabdi aadan gaboobe ayaa sheegay in si safalaanaa looga qeyb qaada doono wuxu ugu yeeday howlgalka xoreynta galmudugwasiir

تلاعلك ما دام عذرك يوسف ذي يو ملاها لي سومالي بقى أبداً ملاك لا إن لجها لي ومعقول لكن سومالي ده حتى عاد قبضن تهاي <applause> وحن مرلا بعد بورنيا إن حنوك عروت لجت تلاله <applause>